kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal halkani waa horseed fani maadiya fadlan haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato sabskraib inoo saar furo gambaleelka si muuqaaladeena dambe ay kuu soo gaaraan horseed fani maadiya waxay idii soo gudbisaa warbixinno kala gadisan musharaadka bowluudka soomaalida iyo fanka iyo fanaaniintooda meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan haddii ay maalin idin tahayna maalin wanaagsan daawadayaasheenna sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa haddii muuqaalka uu kusoo gaaro fadlan like inagu dhiirigeli sidoo kalena sii sheer galay si muuqaaladeena ay saaxiibo badan oo u baahan uu u gaaro haddii aanu intaasi kaga tallaabno muuqaalkani waxaanu ku eegi doonaa warbixin ku saabsan sida markaasi ay isula qabsadeen ama lamaane ugu noqdeen dhanka jilliinka kaartig iyo saara cali khaan ama kaartig aryaan iyo saara cali khaan kuwaas oo iyagu fariin diiran ka helay Rohit Shetty sameeyaha filimkii Janaay Express ee shaaruuqan iyo Dibika Badkoon haatanna ku rajo weyn in uu sameeyo Janaay Express qaybtiisii labaad hadaba warbixinta muuqaalka taa ayay ku saabsan tahay haddii aad ka heshay like inoo saar mar kale waxaan ka codsanaynaa in aad inoo like garayso muuqaalkani sidoo kale aad sii share garayso jilayaashani iyagu jilay filimka caanka ah Love Art Call oo iyagu lagu kala magacaabo Kaartig Aryan iyo Saara Cali Khaan oo ah gabadha uu dhalay Saif Cali Khaan ayaa si weyn waxaa looga hadalhayaa gudaha waddanka Hindiya tan iyo markii uu soo baxay trailerka ama hordhaca filimka Love Art Call oo haatan isagu dhowaan shaashada la soo saari doono tiyaatarada tan iyo markii uu soo baxay trailerka filimkaasi daawadayaal badan ayaa aad u jeclaaday qaab jilinkooda isla waqtigaasi dad badan ayaa aad ugu farxay in ay mar kale arkaan lamaanayaal ku cusub saaxadda shaashadda weyn ee shirkadda Bowloodka waana markii ugu horreysay oo la arko lamaanayaal iyagu si wanaagsan wax isula jila waliba laga dareemayo in ay yihiin laba shaqsi oo ku habboon dhanka jilliinka lamaanana ku ah warkooda ku aadan in xitaa xiriir jacayl uu ka dhexeeyo ayaa waxa uu qabsaday shirkadda Bowloodka gudaheeda iyo guud ahaan warbaahinta gudaha waddanka Hindiya dhowaan ayaa waxaa la ogaaday in Rohit Shetty uu weydiistay sidoo kalena uu weydiistay sameeyayaasha la sameynaya filimka Janaay Express in haddii ay macquul tahay uu mahadceliyaan Rohit waxa uu sheegay sidaanu isagu ka soo xiganayno waa lamaanayaasha Kaartig Aryan iyo Saara Cali Khaan in uu u dhiibi doono filimka Janaay Express Saara Cali Khaan iyo Kaartig Aryan sababtoo ah waxa ay yihiin lamaanayaal cusub oo lagu soo xusuusanayo sidii shaaruuqan iyo kaajal oo kale haddaba waa lamaanayaasha ayaa iyaguna ka soo jawaabay fariinta khaaska ah ee Rohit Shetty directorka caanka ah waxaana ay ku soo bilaabeen mudane Rohit dhowaan ayaadna soo wici doontaa haddii aan maanay Saara Cali Khaan iyo Kaartig Aryan dad daawadayaal badan ayaana haatan waxay sheegeen in ay xitaa tigidhada sii goosan doonaan isaga oo aan filimka la sameynin Janaay Express 2 waliba isaga oo aan duubista la bilaabin in ay sii jiran doonaan waa haddii loo dhiibo Janaay Express 2 jilayaasha Kaartig Aryan iyo Saara Cali Khaan maadaama ay yihiin lamaanayaal la isla wada jeclaaday showga ama filimka ayaa aktaradu ay aad ugu faraxsan yihiin in mar kale ay ka shaqeeyaan waliba ninka cajiibka badan ee directorka Rohit Shetty waliba ay dhowaan filimkaasi iyagu duubi doonaan dhinaca kale directorka imtiyaas ee filimka Love Art Call ayaa sidoo kale ka soo muuqday Randeep Hooda iyo Arusha Sharma kuwaas oo doorar muhiim laga siiyay filimkan ayaa waxa uu haatan isku diyaarinayaa in tiyaatarada la soo saaro 14ka February ama maalinta jacaylka oo uu markaasi tiyaatarada caalamka uu qabsan doono waxaana filimkan sameynaya Kaartig iyo Saara Cali Khaan oo ku kala jilaya Veer iyo Zowa fadlan inta ayaan ku ekeenaynaa sabskraib inoo saar horseed fani media furo gambaleelka si muuqaalada dambe ay kuu soo gaaraan mahadsanidiin.